waxaan halkeeda ka sii anba qaadaynaa qaybtii labaad ee barnaamij ku saabsan aayada ka tirsan qur-aanka kariimka ah oo aad lagaga hadalhayo baraha bulshada tiyo weliba ay hadalhaynta samaynayaan dad aan muslimiin ahayn balse la yaaban sida ay sax u yihiin una waafaqsan yihiin sayniska casriga ah haddaba si aan barnaamijyadeennu kuu dhaafin nala soco siina faafi kuwa aanu soo gelinno waxaan ahay maxamed xaaji sidaad la socoteen saddex aayadood hore ayaan u baahinay iminkana waxaan soo qaadanaynaa aayadda afraad ee sagaalka aayadood ee aadka loo hadalhayo oo ka hadlaysa buuraha qur-aanku wuxuu dareenka dadka ku soo duwayaa baxaali asaasi ah iyo habhowleed ay buuruhu leeyihiin isagoo sheegaya ujeedka buurahaas loo sameeyey waxaana aayaddu leedahay miyaynaan buuraha ka dhigin sidii rukumo ama tiirar oo kale sida aad aragtaan qur-aanku wuxuu sheegayaa in buuruhu ay leeyihiin sal qoto dheer iyadoo la adeegsanayo kelmadda awtaad xaqiiqadii haatan saynis ahaan ayaa loo hubiyey in buuruhu ay leeyihiin dhusin aad u qoto dheer oo aasan taasoo muujinaysa mucjisanimada qur-aanka kariimka ah buugga la magac baxay eth ee uu qoray caalimka frank press oo ah nin ku talax tagay maadada geophysics ayaa sharaxaya in buuruhu ayba yihiin tiirar uu dhulku taageerto islamarkaana inta qarsan ee aada uga weynta ama uga dheer tahay inta muuqata tusaale buurta mount everest oo dunida ugu dheer oo dhulka ka kacsan ilaa 9 kilomitir wax ka badan waxay leedahay jirid hoose oo dhulka ku jirta wax ka dheer 125 kilomitir in buuruhu ay jirid leeyihiin ma ahayn wax la ogaa tan iyo ka hor markii la daahfuray aqoonta loo yaqaano plate tectonics bilowgii qarnigii tegay ee 20aad taasoo ah aragti cilmi ah oo sheegaysa in dhulku uu ka kooban yahay lakabyo kala duwan oo mar isku dhaca ama islisa marna kala durka waan halka laga keenay aragtida ah in soomaaliya iyo dalal ka tirsan bariga afrika sida jabuuti etoobiya kenya iyo tanzania ay marka dambe afrika inteeda kale juqraafi ahaan uga go'i doonaan mustaqbalka fog haddii alla idmo marka ay kala sikadaan sixniyadan isku haya ee loo yaqaano tectonic plates 5 fiditaanka samada ama hawada sare xilli uu aada u koobnaa cilmi falaga xidigaha iyo hawada sare ayuu qur-aanku si waadaxa u sheegay in hawada sare ay fidayso ama ballaaranayso waxaanay aayaddu leedahay waxaan awooddeenna ku dhisnay cirka waana waasicinaynaa ama fidinaynaa weliba falka la adeegsaday waa fal socda ama continuous tense ama ficil mudaaric taasoo lafteedu cajaa'ibkeeda leh kuna darsoo culimmada sayniska waxay inay hawada sare fidayso ogaadeen dabeeqadii qarnigii 20aad ee dhowaa caalimkii stephen hawking oo ahaa nin ay aaminsanaayeen inuu aada ugu xeel dheeraaday theoretical physics iyo cosmology oo ku saabsan baarista dhaqdhaqaaqa iyo taariikhda hawada sare ayaa isagoo faanaya waxa uu buuggiisa ee brief history of time ku xusay in ogaanshiyaha inay hawada sare si joogtaa u fidayso ay tahay ikhtiraacii ama daahfurkii ugu weynaa ee dhaca qarnigii 20aad balse qur-aanku wuxuu arrintan sii sheegay xilli 1400 oo sano kasii horreysay xilliga uu hadlayay hawking wuxuuna qur-aanku aragtidan ka hadlay xilli aan xitaa la hindisin aaladda fogaan aragga ee loo yaqaano telescope 6 dhabaha qoraxda sanadkii 1512 ayuu caalimkii cirbixinta iyo cilmi falaga ku talax tegay ee nicolas copernicus wuxuu keenay aragti ahayd in qoraxdu aanay dhaqaaqin balse ay taagan tahay oo ay ku neg tahay bartamaha nidaam qoraxeedka loo yaqaano solar system isla markaana ay meerayaashu ku wareegaan waxaanay ahayd aragti la qabay tan iyo qarnigii 20aad ee dhowaa balse haatan waxaa caddaatay in qoraxdu aanay negayn balse ay raacdo dhabbe ama falag loogu talagalay oo mara bartamaha dhabacaanoodka loo yaqaano milky way qur-aankuna si cad ayuu u sheegay arrintan isagoo leh ilaahay ayaa abuuray habeen iyo maalin qoraxda iyo bisha kuwaasoo uu mid kasta dul sabaynayo ama ku dabaalanayo dhabbe ama falag loogu talagalay sida la ogyahayna culimmada sayniska galbeedku waxay sannado yar ka hor ku doodi jireen in aragtidan ay khaldan tahay balse waxaanu haatan ognahay in culimmada astronomigu ay ugu dambeyn isku wada raacsan yihiin aragtida qur-aanka kariimka ah ee ah in ay qoraxdu socoto la soco qaybta saddexaad maxamed xaaji hadalsame tv